xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa taageero muujiyay in shacabka magaalada Muqdisho ay dhibaato dhihi karaan kadib markii ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo soo kale kuwa taabacsan hoggaamiyasha mucaaradka ay soo hormaad ku dhex maray magaalada Muqdisho kaasi oo bannaanbax ay ilaamiyeen hoggaamiyasha mucaaradka uu ka dhacay shalay ku beegnayd maalmaha Jimcaha. Antonio Guterres xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu aad uga walaacsan yahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho wuxuuna dhinacyada ugu baaqay inay muujiyaan is-xakamayn. Xogayaha guud ayaa sidoo kale ugu baaqay hoggaamiyasha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xubnaha ka ah inay si degdeg ah isugu yimaadaan si ay u soo gabagabeeyaan heshiis doorasho lagu qabto oo waafaqsan heshiiska 17-ka bishii September ee 2020. Xogayaha guud ayaa waxa uu sidoo kale ku baaqay inay si buuxda loo xushmeeyo xuquuqda ay dadku leeyihiin ee inay si nabad ah isugu yimaadaan iyo xorriyadda hadalka, ayuu yiri. Xogayaha guud ee qaramada midoobay oo taageero muujiyay dadka xamaalinimada shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale ku celiyay taageerada buuxda ee qaramada uu hayso wadada ay shacabka iyo dawladda Soomaaliya ku gaariyaan nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Hadalka xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa ku soo beegmaya iyadoo xaaladda Soomaaliya ka sii dareyso isla markaasina hirdanka ka dhaxlaysan midowga musharrixiinta madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku maamul goboleedyada ay cirka isku sii shareereyso. Xamse Talxa, telefishinka madaxa banaan Star.